faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya markab laga leeyahay dalka Bangladesh oo lagu qafaasho xeebaha Soomaaliya. Koox burcadbadeed Soomaaliya ah oo tiradooda lagu qiyaaso 15 ilaa 25 dibliye ayaa waxa ay qafaasheen markab xamuul ah oo laga leeyahay dalka Bangladesh. Shirkadda leh markabka aas ayaa xaqiijisay in la afduubtay markabkooda ay la socdeen 23 badmaaxiyaal. Markabka la qafaasho ayaa lagu magacaabay MV ilaa wareedda ka tirsan shirkadda SR Shipping ee leh markabkii xamuulka ah MV ayaa sheegtay inay socdaan dadaallo lagu soo badbaadinayo badbaaxiyiinta la socotay markabkaas, isla markaana ay la xiriireen diblomaasiyiin iyo isbaheysi ay maraakiib dagaal ay ka joogaan xeebaha dalka Soomaaliya. Burcadbadeed Soomaaliya oo afduubatay markabkaas ayaa waxay u adeegsadeen 2 doon oo mid ka mid ah ahayd dooni kalluumeysi oo laga lahaa dalka Iiraan oo ay 2 bilood ka hor ay qafaasheen. Markabkaas ay afduubteen kooxda burcadbeeda Soomaalida ah waxaa la sheegay inuu saarnaa 55,000 oo tan oo dhuxul ah oo uu ka soo qaaday degad ku taalla caasimadda dalka Mozambiq ee Maputo, waxaana uu ku sii jiray degad ku taalla dalka Imaaraadka Carabta, sida ilwareedyo kala duwan ay xaqiijiyeen. Maxamed Muskaad Alam oo ah agaasimaha guud waaxda maraakiibta ee shirkadda SR Shipping ee leh markabka la qafaasho ayaa sheegay inay socdaan xeerro si loo xaqiijiyo ammaanka badmaaxiyiinta la socotay markabkaas iyo inay si nabad ah u soo laabtaan. Waxaan weli rajo buuxda ka qabnaa inaysan waxyeelo qabin badmaaxiyiinta, iyadoo burcadbeeda Soomaalida dhaqan u lahayn inay waxyeelayaan shaqaalaha la socda maraakiibta ay afduubtaan, balse uu hadafka keliya ee burcadbeedaas u yahay in loo xaqiijiyo helitaanka lacagaha madax furashada, ayuu yiri agaasimaha u hadlay shirkadda SR Shipping ee leh markabkaas ay afduubteen kooxa burcadbeeda Soomaalida. Muddooyinkii ugu dambeeyey xeebaha Soomaaliya waxaa ku soo badanayay kooxa burcadbeeda Soomaalida ay afduubanaya maraakiibta kala duwan, kuwaas oo ka dalbanaya in ay bixiyaan lacago madax furasho ah. Wiilkaygiiyow, hee, isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Kow, bes, Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo alay leh, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Premier Wallet, baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.